وزير كحجانكا وزارد عافمات كي دريال كبول شدة دولة قولات كجبلان مدني أحمد محمود أحمد يا كقيب بلا حسك تضوات كناس نجنتا يسوق مقابسي وزارد عافمات كا مناسبة لقو حسي تضوات كناس نجنتا يوحاك سوقيب قلي مدني كترسان حلبان ذا golaha shacabka dowlad goboleedka Jubaland isku duwaha gobolka Jubada hoose ee wasaaradda caafimaadka mudane Cabdinaasir Maxamed ayaa ugu horeen madasha ka hadlay faa'iido uu horeeyay marka uu leeyahay hooyada waxa la mar la markay hooyada dhasho waxa jira waxyaabo oo la socda ibidii ay ka mid tahay hooyada marka wuxuu ka caawinaa in ibidaysi hooyada in ka soo baxdo wuxuu caawinaa dhigbax oo markay dhasho kadib uuna ka hortago waxyaabaha kansarka qaar uu ka hortag u sameeyaa kansarka riximka ku dhaca ama uterine cancer iyo breast cancer iski waxyaabaha dhici kara oo prevention uu ka hortaga ciyaalkana waxa waayay maadooyin waxa ku jira easy digestion uu ku sameyn karo calooshiisa oo absorption ku sameyn karo oo u fiican oo ilaahay uu talagalay sidoo kale waa sterile waxa waa wax infection iyo wax sudan waxa waa ku nasaahan yahay ciyaalka lixda bilood usoo horeysa naaska la sii wax shuban iyo cudurro qaar iyo wax ma loo arko gudoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland xildhibaan Shire Cabdi Maxamed ayaa hooyooyinka kula dardaarmay inay mar waliba ku dadaalaan sidee ubadkooda u siin lahaayeen naaska waxa la yiraahdaa cunuga naaska nuugo iyo cunuga aan naaska nuugin maskax ahaan garaad ahaan caafimaad ahaan waxa fiican midka naaska la siiyo taas waa slogan aan maleynayaa baada caafimaadka wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamuud Axmed ayaa gabagabada munaasabada ka hadlay hal shay baan xusay hal kaliya waxa jirta hal sameeyay cilmi baaris baan sameeyay maal dhow cilmi baaris naas u dhintaa laga sameeyay maxaa la ogaaday waxa la ogaaday talaalka inuu naas u jirto ee tahay talaal waa talaal waxa la yiri boqolkiiba konton talaalka wuxuu qaban lahaa naaska qabanaya cudurradii boqolkiiba konton uu difaacayaa sumcu cusuma marka inkaas isku baraarujiyo waa waajib ahla tixgeliyo waxaan akhriyaa hadda bafalka soo qoray nimankan naaska imo hadduu ooyo ma ooyin badan baa jira mowtee markii hooyo soo qabato naaska af u geliso wuu aamusayaa caana xataa gaadimay subaga laakiin ruuxu waxa weeye uu ku raaxaysanayaa maskaxdiisa ku degaysa qalbigiisa farxad buu dareemayaa marka naas fiidoo wax ilaani si alxamdulillah quraanka ku sheegay hada wado idinkana waad maasantiin waa ku geysin magalinaa wacyigelinta wadan maxamed xuseen salaad warbaahinta Jubaland Kismaayo.